وسير كحجين كوسارة وحبرشة دي سينس كسومالي لان عبد حكيم سعيد بستالة ايام مانتا سو كرمير اي قار كميدا قوبها وحبرشة اي مقالة دا بورا ما كرمير كاسو كوه لنا يقدون كوسارة وحبرشة دي سينس كقوبال كاودال اي دلوع دي سو هايد وكورقل كحال كقوبها وحبرشة حقوق على النقشة دا النظام كاذيك بحنت وحبرشة دا اي قيمين تهبك اي ارتيد فصل دا افراد الدوكسي كسر اي فصل دا سيداد الدوكسي كدحوقود ديار قروب ايان امتحان كشهادي كاه wasiirka xigeenka ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee magaalada Boorama kaasi oo lagaga arrinsanayay imtixaanka shahaadiga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeynada u dhaxeeya wasaaradda iyo maamulayaasha dugsiyada gudoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuruddin Muuse Cali oo horeen madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxana uu tilmaamay waxa shaqo maalmeedkiisi kormeer كرمير نويمي وسير كحيانك وسارة ده حبر شدة دكتور عبد الحكيم سعيد بستالة وصو كرمير أي دكسية ده فصل ده سجدة دي أفراد إياه حفيز كوسارة ده حبر شدة سود شقدي سوته وحكلو ميتين كوابن لقاط هاي وكجع حال ده هو كجع وليس أي معمولاتش الدكسية ده هو سير ده حياة سارة قبل كا أذ بنكوس ودوينا نامدنا وسير sidoo kale waxa madashaasi hadalka qaatay isla markaana faahfaahin ka bixiyay kormeerkan uu ku yimid magaalada Boorama wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdi Xakiin Siciid Bustaale waxa maanta joognaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal runtii aan u nimid shaqada wanaagsan oo kamid ah shaqooyinka mas'uuliyadeed ee wasaaradda iyo qaranka matalada ugu hayno ujeeddaduna ay ahayd inaan kormeer ugu tago dhammaan goobaha waxbarasho ee ka shaqeeya gobolka degmada iyo sidoo kale xogogaal u noqoshada nidaamka adeegista bixinta waxbarashada ee ay wasaaraddu runtii bulshada iyo umadaba u hayso waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha waxbarashada ee runtii gobolka Awdal iyo isku duubnaanta ay muujiyeen bahda waxbarashada ee noqotay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dadka noqotay dugsiyada dawligaaba oo maanta kulan weyn wada qaadanay ujeeddada safarkana oo ahaa maadaama imtixaanka la galay shahaadiga ahaa oo ardaydu u diyaar garoobayaan inaanu ka daba tagno oon la soo qiimeyno nidaamka iyo habka ay ardaydaasi ugu diyaar garoobayaan iyo sidoo kale macallimiinta iyo maamulka dugsiyadu inay u dhameystireen ardaydaasi manhajkii ay ku baranayeen ay soo qaadanayeen loogu talagalay xiisadihii loogu tagay inay wada qaateen iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin wixii caqabado ay kale runtii ka hor yimid waxa kale runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada gobolka iyaguna oo iyaguna si sharaf leh oo qiimo badan halkan dood weyn ku qaadanay isweraysi iyo saxaawreysi si aan uga gudubno wax kasta oo runtii caqabad noqon karaya oo waxbarashada inta lagu jiro iyo haday noqoto wada shaqeynta guudba iyaguna halkaasi waxaan runtii ku wadaagnay dood iyo runtii isxogureysi wanaagsan waxaan kale runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta rajada jirta ay tahay rajo aad u qiimo badan ardaydaasi sanadka soo baxay inaan rajaynayno in dadaalkii la soo geliyey iyo tacabkii la soo geliyey iyo waxbarashadii la soo baray runtii ay meel fiican gaari doonaan wasaaraddana waxaa ka go'an inay qiimeyso ay ka daba tagto ardaydaasi in la gaarsiiyey dhammaan baahiyihii waxbarashee loo baahnaa si imtixaanka markay gelayaan anay ardaydu u noqon arday imtixaanku ku cusub yahay waxaan rajaynayaa in imtixaanaadka soo socdaana si wanaagsan u dhammaan doonaan waxaan rajaynayaa horumar fara badan oo waxbarashada socota inay cid walba ay ku guuleysan doonto runtii mustaqbalkaga soo socdo wacabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada Boorama